الله أو نحريستي وحاد دوليد كمبغالة دا بلد ويني حارونتو قوبل كي هيران لغو آسي سدح كميدا عرورو كسو دومي قرو كودع قرو كودع عاي هوبية وكويا لما غالة دا بلد ويني حارونتو مامولك قوبل كي هيران دوكتان عرورتان غيريوتي ايا وحا قوب جوغ اها مسوليين تا مامولك قوبل كي هيران كم بلد ويني ايو خويسسك عرورتاسي غيريوتي qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay duugta oo ay ku jireen masuuliyiinta gobolka kan degmada iyo wasiir hore ayaa eebo uga bariyay in uu naxariista janna ka waraabiyo halka kuwa ku dhaawacmayna caafimaad taama u siiyo dadkaas dhintay iyo ahladii ay ka dhinteen waa anaga aan ka midnahay sabr iyo iimaan allah ka siiyo marxuunahaas dhintay xalay oo gacan ka haqdaran ay dishay ahladii iyo qaraabadii ilaahay samar ha ka siiyo gacanka haq daranaa dishay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay samar ka siiyo eheladii iyo qaraabadii inta dhashay oon annaga kuwu ka nahay gacanka haq daranaa dishay waxay galabsadeen iyo waxay halleeyeen midna ma lahan masiibadaasi waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun hadda waxaan joognaa aaskii aan joognaa aaskii baan joognaa ehelkii oo ka baxeen ciyaalkaasi sabir iyo iimaan allah ka siiyo dadkii dhalay dadka qaraabada aba hadii ilaahay ku yidhi annagana u ducaynaynaa ducaan u yaabadnaa insha allah hadii ilaahay ogolaado inse ilaahay badal khayr qaba asiyaan ilaahay ugu baryaynaa ilaahay oo waada kafuur raxiim ilaah waada caza wajalle cadow baadil ee waaya dadkaas musiiba ku dhacday qoys dhan waaya waxay galabsadeen male shacab waaya waxaan maaragtay murugada iyo tacsida la qaybsanayaa waalidkii xalay nabad ku seexday oo dhibaatadan gaartay ayaan marka ugu horreysa u tacsi u dirayaa iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan waa wax laga naxo oo maaragtay waxaan leeyahay qoyskaas xalay dhibaatada ay haleeshay ilaah ha u qoray maadaama dad islaam aan nahay sabar iyo iimaan allah ka siiyey beddel khayr qabana allah ugu beddela xuseen cismaan cali qoyska shan aabbaha ku lix xalay meeshaas dhib ka soo gaaray saddex caruur waa dhinteen laba iyo aabbahana dhaawac waaye hadda isbitaalka ay jiraan marka ummadda hirshabeello ama ummadda soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay qoyskaas alla soo garab istaago alloo soo gurmado guryaha waa ka burbureen waana qiyaasi kartiin abaarta iyo dhibaatada hadda jirta lix qof qoys dhibaato ay kasoo gaartay caruurtan ku geeriyootay madaafiic ku dhacday guri ay ka deganaayeen magaalada beledweyne ayaa waxaa sidoo kale uu sababay dhaawac ka soo gaaray dad kale maxamed yaasiin maadi maxamed kalfa waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.